magaalada bure ee xarunta gobolka tugdheer waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo loogu dabaal degayay toddobaatan guuradii ka soo wareegtay maalinta xuquuqda aadamaha oo laga joogo toddobaatan sano waxaana munaasabadani soo qabanqaabisay xarunta xuquuqulisaanka somalilan waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda wasaaradaha cadaaladda diinta iyo awqaafta xoogayaha fulinta dowladda hoose wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada haween dhallinyaro iyo dadweyne kale ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xuquuqulisaanka somalilan guuleed axmed jaamac xuska maalintani waa maalin adduunka oo dhan laga wada xusayo waxaana laga xusayaa 1945-tii dagaalkii labada adduunka markuu dhammaaday oo saa wada xasuusantiin dagaalkii labada adduunkana dad badan ku dhinteen oo aad la isugu laayay ayay waxay la noqotay dunida markii qaramada midoobay la aasaasay in la sameeyo qaab iyo nidaam looga hortago in mar dambe dunidu si xun isu layso markaasaa la soo saaray baaqa caalamiga xuquuqulisaanka waa 70-jir kolka 12-kii December 1945 marka hadda kiibaa la isxasuusinaya waxaa la isku xasuusinayaa in adduunka laysku dhiirigeliyo in aan lagu noqonin dhibaatooyinkaas oo mar dambe aan ummaddu isdulmiin ee cadaalad iyo sinaan hore loogu qaado qofka bini'aadamka in la ilaaliyo waa sababtii ugu muhiimsan ee diinta uu soo dhigtay kitaabku wuxuu u jiraa dadku ma aha oo keliya in intay aakhira tagaan ay jannada galaan laakiin markay adduunka joogaan inay dad karaamo iyo qadarin ku wada nool oo is ixtiraama oo sinaan iyo cadaalad ku wada jooga noqdaan baa la doonaya fariinta u weynaan anigu jeclahay inaan qaadnaana waxa weeye mar walba in dulmi aragno saddexdii rasuulku sheegay tay kula noqotay aad isleedahay way kuu fududahay inaad samaysay sallallahu calayhi wasallam haddaad gacan wax kaga qabankartid gacan kaga qabatid gacanka qabashadu maaha inaad faylad noqotid oo rabshoole noqotid maaha waxa weye haddaad awooddeeda leedahay inaad waxa gacan ku joojin kartid ku jooji halyaaba inaad madaxba tahay amaad awooddeeda baa adigu leedahay oo joojin kartid haddii aanad kaga qaban karay inuu aanad awooddeeda adigu lahayn oo aanad adigu markaa madaxda hayna hadal oo sheeg oo afka kaga qabow rasuulkii sallallahu calayhi wasallam oo afkaa ka sheego haddaanad saas samayn karaynin oy kugu adag tahay ilaa meelaha qaarkood ba hadduu qofku hadlo dhibaata ku imanaysa soomaa laga yaabaa laba dili karaa ama laba xidhi karaa oo dunida qaarkood baa kakan uurka ka necbaa layidhi adigu ha jeclaysanin xoogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada burco iyo sidoweyaasha wasaaradaha cadaaladda diinta iyo awqaafta saraakiilta sare oo ka socota wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada guddoomiye ku-xigeenka ururka now ayaa ku dheeraaday ilaalinta xuquuqda aadamaha ilaah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku sheego walaqad karamnaa bani aadama waa dhab ilaahay bani aadamka wuu karaameeyey oo marka sidaa ilaahay leeyay waa runoo gaal iyo islaam ilaahay muu kala saarin qofkastaa waa karaamaysan yahy innagu laakiin dee diinteenna islaamka ee suuban baa waxay sheegaysaa oo ay ku celcelinaysaa in la ilaaliyo qofka karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo wanaaggiisa iyo islaamnimadiisa iyo qofnimadiisa intaba in la karaameeyo oo la ilaaliyo wixii ku tacadiya aad iyo aad bay diinteennu ugu noqnoqotay waxaa la yidhi ilmaha marka uu dhasho xuquuq buu leeyahy isla marka uu iska yimaado in magac wacan loo bixiyo in loo walqalo in loo xiiro ayuu xaq u leeyahay sidaasoo kale qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu helo nolol caafimaad waxbarasho biyo iyo nabadgelyo ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inaynu inagu is ixtiraamno oo inagu isu garanno cid kaleba intaan inoo yeedhin aynu inagu isku garanno inaynu xuquuqdeenna iyo xaqdhowrkeenna isku maamuusno oo ay gurigeenna ka bilaabato haddii cid waliba ay garato cidda u dhow inuu ka bilowdo cadaaladda iyo ilaalinta xuquuqda qofka bini aadanka ahi uu leeyahay waxay imanaysaa inay si guud u faafto sanad guuradani ayaa ah sanad guuradii 70-aad ee ka soo wareegtay aasaaska maalinta xuquuqda aadamaha waxaana si weyn looga xusay guud ahaanba caalamka cabdulaahi maxamuud muuse xudayfi telefishinka caalamiga ee ariyal magaalada burco